سلام سلام عليك يا سيدي. أمر الله oo soo dhaweysay imaamka maxamuud macalin nuur iyo waftigii aan soo dhaweynay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi waxaan meeshaan inaan wax yar ka idhaahdo rabaa imaamka aan soo dhaweynay caleemasaarkiisii wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Tanna waa caleemasaarkii labaad. Intaas waa qodobka koowaad iyo kan labaad. Kiisa saddexaad, meeshaan waxaan ka caddaynaynaa imaamka noo yimid oo magaalada Cadaadan nagu soo booqday oo caleemasaarkiisu Muqdisho ka dhacay, soo dhaweyntiisa iyo imaamkii ka horreeyey sagootintii. Midna waa sagootinni, midna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaleeto ku darayaa imaamka aan soo dhaweynayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi, hadii waftiga adiga salaam bacdigeed. Waxaan kuu sheegi karaa imaamkii la bedelay waxaa lagu bedelay arrimo yimid awgood, ninkii waalka loo xiiro soo qaysiiyo. Waxaan kaa codsanaynaa oon kaa doonaynaa, naftaadana kaaga digaynaa dadka ku doortay oo saleebaan oo ku soo dhaweeyey oo xilka inaad ku maamusho ku dhaqaalayso kaa doonaya inaadan ku qatalmin sidii hore u dhacday. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno, garabkaada midig iyo garabkaada bidix labadaba taagnaano. Intaasaan ku soo gabangabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo laga doortay hoteel saxaafi lagu doortay oo ummad fara badan ay ku dooratay, tii labaad oo ku gudoonay airborka uu ka soo degay, yaan hadda joognaa imaanimadiisaan aqbalnay. Intaas waxaan ku darayaa Soomaalidu waxay tiraa nin qatalmay haddaad aragto soorbaa qatashay. Imaankii adiga kaa horreeyey waa shaqo tegey. Imaanimadu siyaasad shaqo kuma leh, waa boqortinimo. Waxaa lagu dhowraa magaca, waa magac qaaliya. Qofkii aan dhowrin waa ku dhaawacmaa. Dhibaatay u soo jiiddaa. Waxaan kaaga digaynaa sidii loogu dhaawacmay inaad ugu dhaawacmin, inaad diintaadii iyo maskaxdakaagii iyo magacii aabbaha aad ku socoto. Intaasaan uu kugula dardaarmahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan soo dhaweynayno imaamkii ummadda ree xibin iyo xeeb ahna ree xaaji saleebaan. Imaamka waxaan leenahay, imaam waxaa lagaa doonayaa duu ilaahay ilmo sida farxadda iyo soo dhaweyntana ee ay kuu doorteen ama lagugu soo dhaweeyey inaad ugu shaqayso shacabweynahan maanta ka hor taagan. Sida odayaasha hore ay sheegeen, haddii imaamkii hore lagu himgoobay adnaha noqonin, kii kaloo lagu himgoobo. Waxaan kaa malaynaynaa insha allahu annagu waxaan ka mid ahay ardadii aad iskoolka ugu dhigi jirta gaalkacyo. Waxqabadkaaga iyo waxtarkaaga waa dareemi karnaa. Waxaan kuu dooranayna waxaa weeye waa waxqabadkaaga iyo waxtarkaaga iyo sida ahmiyadda intaasoo kuloo qof oo ree xaaji saleebaan oo nool lagaaga dhex doortay
sida aan ku maleeyna noo noqo insha Allah waxaan ku leenahay Ilaahay kula garab gaar xilka adiga lagu diin maanta assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh kale oo iman maxamed ee hoggaaminayo odayaasha culimada oo diinka dhalinyarada kulli ma dhammay kara inta meeshaas ugu timid salaam mid ugu qaalisan iyo ku salaamaya assalaamu alaykum warahmatullah salaam baqdigeed walaalayaal annagu halkan waxaan iskugu nimid dad badan oo hadda qaar dibadda jira baabuur dhowr iyo labaatanna watay waxaan soo dhoweynaynaa iimaan maxamuud macalin nuur wafdiga uu wato xamar inuu ka imaanayo nala kaga soo digay sidaas darteed aan ku nimid maxamuud macalin waxaa iimaamnimo saleebaankii xamar jooga ugu doortay iimaannimo u doortay annagu raggii doortay iyo asagaba ilaahay baa mahad u sugnaatay waa u mahad celinay waana taageernay waana taageernay in badan baan taageernay waxaan leenahay haddii alla yidhaahdo kii qabiilku qaado allaha ka dhigo kii loo duceeyo allaha ka dhigo kii aan waxba kaga sheegin allaha ka dhigo maanta mas-uuliyaddu waa dhib badan tahay ninkii loo doortaana dhib badan oo yacanaan baa karka laga saaray waxaan leenahay asagana kii xilkaas gubta allaha ka dhigo annagana kuwii taageera oo la shaqeeya allaha naga dhigo intaa dabadeed maxamuud macalin nuur waan ku dooranay annagoo ku hadlayna afkii cadaadood odayaashii culumowdiinkii hooyooyinkii dhallinyaradii dadku ma kala war la'a waa iswaraysanay qof hadda uun middhaa uun laakiin waa iska jiraa laakiin wadar waxaa lagugu doortay waxaa lagugu doortay beesha reer xaaji saleebaad imaamkii ay xilka u dhibeen inaad tahay yaan kuu dooranay waana kugu ayidanay waana kugu taageersanahay adigana sidaasaan waxaan leenahay xilkaas iska ilaali waxaan rajaynaynaa haddaan wax qabadkaagii hore fiirinno haddaan waxbarashadooda fiirinno haddaan meeshaad ka soo jeeda aan ognahay inaad xilkaas nadiifa ku guda doonto ilaahayna ha kula garab galo maanta kadibna waana kula shaqaynaynaa meelaha yacro oo dhanna waa kula maraynaa sidaasaan anigu ku soo dhoweynayaa xoogaa waa iska jiranaho waa sii badi lahaayo xoogaa waa soo yaraynaa soo gaariyaa la yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan salaamayaa dadka sharafta badan culimada iyo khiyaarta odayaasha dhallinyarada dhammaan way salaamayaa salaamta muslimka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam bacdigeed waxaan nahay wafdi ballaaran oo ka yimid muqdisho waxaanan u nimid oo aan gelbinaynay imaamka cusub oo lagu doortay muqdisho waxaan jecelnahay inaad nala qaadaan nala gelbisaan nala garab gashaan naguna taageerdhaan khayr badanna allah idin siiyey wafdigaas ballaaran wuxuu isugu jiraa nabadoonno iyo culimmo iyo dad badan dhallinyaro ah yuu isugu jiraa marka xamarna aad iyo aad markii laga caleeba saarayay dad badan baa isugu yimid beelo badan baa ka qayb galay war la qaba xiise ma leh adinkuna waa maqlayseen warku hadduu fikadana meel fog buu gaaraa marka khayr badanna allaha idin siiyo hadal nin badiyey ma yarayn baa layihi nin yaryana ma dhaafin waxaa layihi hadalka waa la faahfaahayaa si loo garto waana la dheerdheerayaa si loo maqlo waxay ahayd waxaanu ku dooranay hotel saxafi bishii dhammaatay imaamka markii aan dooranay waxaanoon ku dooranay annagu iskaba anaan dooran shacabweynaha saleebaan odayaasha iyo waxgaradka iyo nabadoonnada cadaado tixraacoodii iyo waraaqdii ay soo qoreen iyo taageeradii ay u soo fidiyeen iyo kii hore taageeradii lagala laabtay iyo waxqabadxoodiisii markaan dabagalnay indhaindhaynay si fiican aan u fiirnay faallo dheer oo nooga soo baxday waxaan raad raacnay tixgelinay odayaashii cadaado iyo nabadoonnadii annaguna sidaas baan uga qaadnay xilkii nabadoonka cusub iimaan maxamuud macalin cumarna aan u saarnay inaad nala qaadaan nagu taageertaan nagu tixgelisaan ayaanan idinka rajaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
وأنا أقول لك أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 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 و كنت أرن تاريخي أرن أجدادي أرن اسمه جكرامة حمارسن أبي أحد أيام الدكتور مدعين يا أنا أقول لك إن عد وقت غرات معدن وعد منطقة أنا صاحب بدن بدن كان قصو نيدن وعد منطقة أنا وراحدي يو بيتلدي ويحي عدوز كيستين ويلاسا عدا يكسو قارتين هادي هادي يعني مثل ما أدعينا يا وحان لي جزاكم الله خير أنا هو سلا شرتين ورياشي وحكرتي عقاشي والموجين بأي شيئين هل كان وحان كسو قارنين صعب دابا وعن لو ذابيني وحضرت في وضياش يا عقاشي أول ورد عام سبعين أو سبعين إنه هل كان لون في دي مرتقاد لعشمات لون في دي أيام كنا وأنا كنا سيني سيدا أي الله وبس وشغيان كل دبة ما هذا الله رنا نعلم يا عن لا يا هاي إلى هاي بكرة مريم ويوينا قرتين سيدا ترغارن هي كلوين هي تصالها اللي يسوي جديدنا الدواء قاطي وانا عقبالي فواح من عكسن وقلتي ما حكي وف مسؤول غاضي هي الولا دردار من لها هي الولا دردار انتين ماشان على هذا وسودي ديني وي وماشي أصل كاهي أنا منطقة أنا كدارة من نوري وأنا جيت أنا هذا كورنا وحم علينا يا هو لب ذن أنا شقرت حتى أنا وحم يا روحي أنا جرب كين يو تلدين يتلدين أنت بقى أنا كلهم جليا وحم كل جوين أنا واحد وحوين أنا كقرن جو ما قال لي هذا تسان رجليا وأنا ولا تسان هنا طيب غيبنا الأسبوع كتبنا إن شاء الله بحيث تلاقي وتصالنا وكال قادم كونا حتى ندخل الناس فكي يصوت أشي الناس على قدرنا إن هيش أنفس منه مركة جدا نولا هذه الدونة وما زنتي ألف مرة ألف مرة كل وقت جرى الجماعة العلمية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.